gabadhaani habeenkii farxadda ee arooskeeda waxay isu beddeshay xaaladii xaalad murugo. Carruuskeedii baa la waayey sidii loo sugayay xafladdii, waxaan xisaabta lagu darsanayaa soo baxay. Laga yaaba qof xiriir hore lala lahaa, hase yeeshee xiriirkii jiray inaad dib aad ugu xiriir ula samaysid, laakiin qofkii uu reebay weli uusa ka bixin niyaddiisa. Laga yaabaa xumaan adiga iyo qofkaba inuu abaabulo. Mar walba inaad digtoonaatid kana xisaab dantid naftaada meesha ay gelayso ayaa kuu muhiima. Waana mawduuc ay ku saabsan tahay qisada tani ee aadka cibrooyinka badani noo siinaysa. Si aad u fahantaan bilowga ilaa dhammaadka nala dhegaysta, rabbigay haydan ilaaliye. Wiilka gabadhaani aroosii doona waa wiil dhallinyaraa 20 sano ayuu marayaa. Jaamacaddii ayuu ka baxay oo u dhammeeyey takhasuskiisii markuu dhammaaday oo ah qaybta elektroniga. Wiilkaani wuxuu la mid yahay dhallinyarada kale oo isla markii mar hadday aqoontii dhammeeyeen shaqo horay kama helaan. Markuu jaamacaddii dhammeeyey, takhasuskiina uu ka qalanjabiyey, wuxuu ku fakarayay inuu helo shaqo u qalanta oo takhasuskiisaasi khusaysa. Laakiin dalkiisu waa adag tahay in shaqadaasi la helo ama shaqo si fudud lagu helo, sida dhallinyarada oo kale jaamacadaha markay ka baxaan ay shaqadu ku adkaato ama ay ka daahdo. Dhowr bilood buu sidaasi ku sugnaa oo fakara shaqo ma jirto, aqoontiina waa ka qalanjabiyey. Arrinkaasi wuxuu gaarsiiyey in murugo iyo wahjsi uu wiilkii ku dhaco. In badan buu isku dayey inuu shaqo codsado shirkado kala duwan oo takhasuskiisa ka shaqeeya ayuu ka codsaday inay shaqo siiyaan, laakiin waa ka diideen oo waxay dhaheen xilliga kani shaqo kuma hayno, sababtoo ah bay dhaheen waraaq baa wadataa oo shaqadaani kumaadasho shaqayn hadda kahor khibrad uma haysatid. Guriga ayuu iskaga soo noqdaa mar walba markuu sidaas u hungoobo. Keliya guriga waxaa u jooga waa hooyadiis oo asaga keliyaba caruur ka dhashay, waxayna hooyadii ku tiri markuu guriga u tegay, wiilkaygiiyo xaaladdaadu ima cajabina, maxaa kugu soo saa'iday? Mar walbana wuxuu ugu jawaabaa beledkan iyo waddankani waa ka quustay, shaqo ma lahan, waana kuyasayaanba, qofna aqbali maya inuu ishaqaalaysiiyo. Keliya waxay doonayaan qof khibrad soo qaatay. Xaggaan khibradda ka keenayaa? Buu yidhi. Haddaanba jaamacaddii dhammeeyey. Hooyadu waa sabarsiinaysaa wiilkeeda, waxayna la mid tahay sida hooyooyinka oo kale. Waxay ku tiraahdaa, wiilkaygo iska sabir, farajku waa imaanayaa, wax kastoo aad doonaysiidna waad helaysaa, laakiin sabirkan kugu ogahay. Wuxuu yidhi, hooyo, intaani ka badan ma sii dulqaadan karo, dalkaani meel ka baxsan baan shaqooyin ka codsanayaa oo dhinaca onlineka. Laga yaaba inaan safro oo aan bannaanka ka helo shaqee, sababtoo ah meeshaan joogno dibadda ka fiican. Waa siday dhallinyartu inta badan ay yidhaahdaan, haddaan dibadda shaqo ka helo, buu yidhi, fikirkayga iyo caqligayga iyo aqoontayda waa tixgelinayaan dadkaas, ama kuwan, buu yidhi, waxba tixgelin mayaan. Xaqiiqa ahaan wiilkaani waa u istaagay arrintaasi. Dhinaca onlineka buu ka codsaday shaqooyin bannaanka ah. Shirkado kala duwan oo takhasuskiisa ka shaqeeya ayuu u dirsaday codsigiisii. Muddo gaaban kadib, shirkad baa la soo xiriirtay, shirkadaasoo dalka Talyaaniga laga leeyahay, waxaana loo soo bandhigay shaqo. Mushaarkeedu yahay mid sare, kama labalabayn arrintaasi inuu aqbalo. Aad buuna u farxay. Isla markiiba arrimihiisu isku dubaritay, hooyadiisna waa macsalaameeyey oo safar buu kacay wiilkii. Markuu dalkii tegay Talyaaniga, xoogaa joog baaliye si jawgaada ula qabsatid, shaqada markaasaad bilaabaysaaya. Arrintii markay u dhammaatay, shaqadiibuu horay ka bilaabay. Shaqadiisa waa nin ku fiican shirkaddii dhexdeeda, iyo weliba shaqaalihii wuxuu noqday nin ka soocona farta lagu fiiqo. Fursooyin badan bay u saamaxday shirkaddii nin horay u socdo noqday. Laakiin muddo yar kadib, qalbigiisa waxaa dafoo soo jiidatay gabadh kala shaqaynaysay meesha shirkadda, oo iyaduna sidoo kale ku timid safar iyo hijro. Gabadhii buu bartay, qalbigiisa ayay gashay, isla shirkaddaas bayna iyaduna ka shaqaynaysaa. Wiilka wuxuu dareemay gabadhaani inuu ka helay oo ay qalbigiisii qabsatay. Dhowr jeer bay ku kulmeen shaqada bannaankeeda si ay isu sii bartaan intaasi inka badan. Hase ahaatee, arrin buu gabadha wiilku ka arkay oo u muuqata uu markaasi dareemay, oo ah xoogaa cabsi cabsi baa gabadha ku jirta, oo inay si toos ah xiriirka u muujiso ayay ka cabsanaysaa. Wax qarin baa jirta marka. Wuxuuna u sheegay maalinkii dambe arrinta inuusa fahmin. Wuxuu yidhi, arrinta si fiican inaad u muujisid oo sidaan ku ahay inaad ii noqotid maxaa kaa hor istaagay? Anigu waan ku jecelahay, maada sidoo kale aadna ii dhahayn? Haddaadan ii doonayn oo aaday jeclayn, ii sheeg, buu yidhi. Maanta laga bilaabo dibdama kuula hadli maye, ammaankaan ku siinayaaye. Waxay tiri gabadha iyadoo jawaabaysa, aad baan kuu jeclay anba, waayo wiil dhallinyaraa oo ixtiraam mudan baa tahay oo aniga muhiimadi siiya, laakiin mushkilad baa jirta, bay tiri. Adigaan kuu cabsanayaa, bay tiri, waxaad iga dareemaysid waxa weeye cabsi adigaan kuu cabsanayo. Wuxuu yidhi, ii sheeg maskaxdaada wax kastoo ka guuxaya, anaa ku ilaalinaya oo shay kasta kaa difaacaye. Waxay tiri, hadda ka hor wiil baan xiriir lahayn, waannu isjeclaannay, bay tiri, dhowr sanaanu wada soconnay.
لكن وحان دريما بيتري مركز دبا انو يهي قف حون مركز اسخلافنا با قعان بو يقادا ان عمل حون او دبا عاد اللي تايوها مركز دبا وحان قوان سدا بيتنا نحرير كيسا چوچيو لكن بيتري مركز نحرير كو چري اساق وحون نغضا ميد مروال با اسو راديو اسو وعا قلبي جيسا يغا ما چرين اسا هاتي بيتري وحو يغو هان چبا يا مروال با دي ان ويل كلا حرير لسما يو انو ادلا يو اما ويل كا ادلا يو ارن كينا انا مركز ومقلا يا سيدا استرتياد بانكو عبسانا يا بيتري ويل كي وحو يرا نغو كومن نول المال علا اما باديا قبدان چعلاي هنا عبسن بوينا انا مر والبه كولا جيره كاسنا واخ نغا قاديميه الهي ايدينكيسنا هويده حدان كينيا سي اديغنا كو براتو غورينا وا نو ايبينيا ان كو ودا نولانا دمانتين وان اسغورسنينا مستقبلكيننا وان حقيجينينا اي مرنا عبسن هنا ولولين هادالكاس ايو كو ييري غبدي لكن غبدا مسخخليده كما بخايسو عبسيدا اني ويلكاني وعبسنايسو سببتا waxay dareemaysa ki hore inuu yahay mid aan xin gabadha wiilka damba waa jaclaatay qalbigeedu waa ku dhagay si la yaab leh laakiin ki hore uga cabsanaysa oo ila hadda aan deyn ficil ahaan wiilkii safar buu soo galiyay hooyadiis dalkii buu keenay kulan baa la wada qaatay la isbaranayo wuxuu doonayaa hooyadiis inuu baro gabadha mustaqbalkiisa la wadaagaysa hooyadii marka la keenay gabadhii waa u bogtay waxayna ku tiri wiilkeeda wiilkaygu iyo dooqadu waa dooq wanaagsan gabar quruxsan oo caqli leh oo aqoon alle u hibeeya ayaad soo dooratay noloshiina inaad si dhammaystirataan ayaa idiin rajaynaya si deggan oo farxadeed halkaas ayaa mid walba ballan ka qaaday oo ah mid walba midka kale inuu farxad gelinayo garabkiisana ahaanayo weligiis si fiican oo weliba hoosaa laysu bartay wax walbo taariikhna waa layskaga soo sheekeeyey laakiin qadarta ilaahay waxbay qarinaysaa wiilka aad buu u farxay maadaama hooyadiis ku faraxday qofta tan ee uu soo doortay wiilka wuxuu bilaabay hawl iyo shaqo wuxuu raadiyay guri ay wada degaan isaga iyo mustaqbalkiisa iyo hooyadiis dhammaantood guri kulmiya si ay isu dugsadaan oo isu weheshadaan ayuu raadintiisa guda galay laakiin mushkiladda dhalatay waxaa weeye wiilkii horey isu jeclaayeen gabadha tan ay xiriirka u jartay wuu ogaaday gabadhii inay xiriir labaad samaysatay oo ay wiil jeclaatay shirkadda kala shaqeeya wuxuuna guda galay inuu kor ka ilaaliyo ilaa uu maalinka tanba ugu tegay meel ay joogeen labadooda wuxuuna gabadhii ku yidhi suutaan kuu sheegay haddaan nin agtaada ku arko aniga aan ahayn inaan ku dili doono waxay ku tiri xiriir baa naga dhexeeyey labadeenna ahna waan ku fahmi waayey kaamana helin markii dambe marna qofna maskaxdiisa lama khasbee iga durug noloshaydana ii daah sidaasay ugu jawaabtay iga fogow bay tiri anigu kuma jecli jacaylkaygii qofkii fahmi lahaa haddaan helay wuxuu yidhi haddii aad aniga i soo raacin hanjabaadayda waan fulinayaa waanad og tahay oo waan ka dhabaynayaa wiilkii kala hadlo wuxuu yidhi iskaga ta gabadha sukumaysa odhan kuma jecli miyaad khasbaysaa hadallaa laysdhaafsaday hadalladaasu ay keenayso xaaladda markaasi lagu sugan yahay intuu iska day wuxuu yidhi waxaa rabtaan sameeya anna waxaan rabaan samaynayaa maalmuhu ayagaa caddaynaya waxaan niyaddayda ku jiree gabadhii markaasi aad bay nafteeda ugu cabsatay iyo jacaylkeedan dambe ee isguursan doonaan laakiin waxaa yimid habeenkii la isguursan lahaa oo aroos ku dhici lahaa laakiin gabadha weli maskaxdeeda cabsi baa ku jirta sababna waxa uu ah saaxiibkeedii hore hanjabaadaha uu soo dirayo habeenkii xafladda arooska u dhici lahaa oo wiilkii la sugayo intuusan imaan meesha uu soo gaarin taleefan la yaab leh oo uusan garanayn baa soo wacay wuxuuna u sheegay gabadhii uu aroosi lahaa in la afduubtay oo meel fog la geystay ee haddaadan imaan buu yidhi meesha haddaan kaala soo hadlayo ayadan waan dilayaa kaala badbaadsuu yidhi matikaaday ku badbaadaysay khiyaana been u soo tagay wuxuu yiri meel fog baan gabadhii ku afduubtay oo aan ku haystaa qofkii taleefanka ka soo wacay wuxuu u sheegay gabadhii in la afduubtay oo meesha uu ka soo wacay lagu haysto hadduuse imaana inuu gabadha dilayo ayuu u sheegay qofkii taleefanka ka soo wacay wiilkii sidaasi markii loo sheegay taleefankii baa laga jaray ma fakerin oo gabadhin lama xiriirin arrinkana ma hubsan jacaylka iyo danaynta ayaa ka tanbadatay orod buu isdhigay meeshii loo tilmaamay ayuu tegay meeshaasoo ah meel cidla ah meeshii loo sheegay weeye ee qofkii taleefanka ku soo wacay uu yidhi gabadha lagu haystaa oo ku afduuban ninkani dembiilaha wuxuu ka faa'iidaysanayaa wiilka kan jacaylka uu gabadha u qabo arrinkaasna wuxuu u hoggaamiyey meel cidla inuu ku ballamiyo isagoo doonaya inuu ka takhalluso markuu wiilkii meeshii gaaray wuxuu u sheegay in meeshan aan gabar lagu soo afduubin waa ise gabadhu joogin ee doqona uu biiraanaa ku gaaday halkana waxaan kuu keeno kuugu ballamiyey si aan kuu dilo oo qofna uuso kuu garan hadal baa isagoo wiilka ka sugin ninkii khiyaanada degay ah xaqirnaa rasaas buu wiilkii ku furay dhulkuuna ku dhacay meeshii buu ku dhintay qof garan mayo dembigaana cido lama socoto meeshaan cidlada ka dhacay hooyadii gabadhii waxay sugayaan wiilkii laakiin waqtigii baa dheeraaday ilaa hadda ma imaan gabadhii taleefanba waxay ku waacday ciidankii waxayna gaarsiisay wiilkii inuu maqan yahay gabadhu markaasi waxbay dareentay oo wiilkii hore ee xiriirka kala dhexeeyey inuu wax sameeyey ayaa u muuqata waxay tiray intuuse xafladda imaan ayaa laga yaabaa jidka inuu u galay baaritaan baa la bilaabay baaritaankaasoo muddo qaatay maalmo kadib waxaa laga helay meydkiisii meeshii lagu dilay
gabadhii caruusadahay iyo hooyadii wiilka arrinkani dhacay maysan rumaysan. Dhulkiiba ciriiri ku noqday asagoo weliba waasica, adduunyadii oo dhan baa ku mugdiyowday. Gabadhii way sheegtay qofka lagu tuhmayo oo ah ninkii xiriirka u kala dhaxayn jiray waagii hore inuu inta badan u soo hanjabi jiray, una sheegi jiray qof kale hadduu xiriir la yeesho inuu dilayo. Baaritaan baa la sameeyey, dembiilihii gacanta lagu soo dhigay, wuuna qirtay dembiga uu ku kacay. Xabsigaa la dhigay wuxuuna noqday maxkamad suge. Laakiin qoyskii dhismil ahaa iyo hooyadii wiilkan caruurba ka dhashay ee ku soo tiiriya tacabeeshay mugdi iyo murugaa ku dhacday, hooyadeeba waxay ku tiri, "Isaamax hooyo, anaa waxaasoo dhan sabab u ahaay." Waayabay tiri, "Haddaana xiriirka la samayn lahayn wiilkaada lama dileen." Hooyadii qadarka Allay aaminsan tahay waxay tidhi, "Hooyo, sidaas ayaa qornayd inuu ku geeriyoodo, nasiibkiisana sidaas ayuu noqday." Gabadhaydiyay, "Ilaahay baan sabir weydiisanayaa, wiilkayga geerida oo iga geeriyooday waa arrin aad iyo aad culays igu noqotay." Gabadhii iyo hooyadii gurigii daraaddood loo dhisay oo loo aasaasay ayay ku noolaadeen, waxayna gabadhii go'aansatay inayse qof dambe iyo wiil dambe xiriir la samayn, oo ay baabkaasi iska xirto, oo ay hooyadani u adeegto lana noolaato weligeed. Waayo waxay dhashay wiilkii qalbigeeda qaatay ee nolosha cusub ee ay wada bilaabi lahaayeen. Iyadoo hooyadii sabar siinaysa waxay tidhi, "Aniga hooyo kuu jooga kuu adeegaya, dhabtaydaana saarnaan doontaa, waxaana tahay hooyadii i dhashay maanta laga bilaabo." Ujeeddada qisada waxa weeye dhallinyartu xiriir bay wada samaynayaan. Gabar baa laga yaabaa wiil inay isjeclaadaan muddo ay wada socdaan, laakiin ceebtiisa mar dambe u soo baxdo kadibna ay ka jarto xiriirka, laakiin uu saasagu harin oo uu doonayo inuu nolosha ka xiro. Marka waxaa laga yaabaa wiilkaasi hore inuu gabadhaani kor ka wiidaynay oo uuna ugu hajaba, "Sidaan oo kale wiil kale haddaad xiriir la samaysid waan dilayaa wiilkaas ama adaan ku dilayaa," inuu yidhaahdo. Arrintaasna waa arrin khatarteeda leh, tusaysana iimaan darro iyo xishoodkii oo meesha ka baxay. Midda kale oo meesha taalla waxa weeye, wiilku hadduu gabar noocaasi xiriir la sameeyo, weligii waa inuu digtoonaadaa oo wax walba u hubsadaa. Qof jacayl indhala uu dilooday, hal dhinacna uu ka socdo, waxaa laga yaabaa waxaada ku fakarayn ama maskaxdaada geli karin inuu sameeye. Su'aashu waxa weeye, waajib ma ku ahayd wiilkii la dilay inuu gabadhaana iska daayo jacaylkeeda iyo guurkeedaba bilowgiiba? Mar hadduu ogaaday in noloshiisu ay khatar ku sugnaan karto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin fikirkiina wanaagsan ee caafimaadka qaba. Waad ka dhiiban kartaan qaybta hoose ee commentiga adinkoo ka soo dhiibanaya kisooyin noocaana ama u dhigma ama la mida ama shabihi kara daad maqashay ama qof aad taqaani ay ku dhaceen ama adigaba laga yaabo inay ku dhaceen. Waad nala wadaagi kartaa si dhammaanteen cibrooyinka aanu kala qaadanno. Jazaakumullaahu khayraa.